بسم الله الرحمن الرحيم وعن ربا هالكان إن أنا مدى الصوماليات إيا دمان إنتا دانيان يساهرمها الدورشوين كدالك الصومالية أن كلو داقو هولي قدن بيي كساب سنارمها الدورشوين كأن ودني دل قدن بيسي أها حال أهليستا أما حال ريادينتا كالدواناشيه أما التبشوين كي كسو لابتي heshiiskii doorashooyinka 17 September ku dhamaaday magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waa muhiim in la helo macluumaad ama warbixin ku saabsan hawshii socotay muddooyinkan dambe. Sidaa la wada socotaan waxaa jiray wada hadallo ku saabsan xal u helista arrimaha doorashooyinka oo aan toddobaadyadii la soo dhaafay ku tagay magaalooyinka Galkacyo, Garoowe iyo Muqdisho si la isugu soo dhaweeyo aragtiyada kala duwan ee laga qabo sidii doorashooyinka dalka hore loogu sii wadi lahaa. Aniga oo taas ka duulaya waxaan guddiga doorashooyinka heer federaalka codsaday in ay muddo dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xalinta tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale. Intaas kadib waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Dani iyo Axmed Madobe saaxiibaday. Waxaan uga mahadcelinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara loo gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd waqtigeeda. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxweyne Saciid Dani oo runtii ila qaatay ama isla qaadanay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay. Hawshaas aanu istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17 September 2020 ayna kasii horeeyeen goboshii ay reer galmudug dhigeen Luusamareed 1, 2, iyo 3. Dareenkayga mas-uuliyadeed waxa uu ahaa mar walba inaan la xirin albaabka wada hadallada si niyadsami Soomaalinimo ay ku dheehan tahayna inaan u xalino tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17 September 2020. Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garoowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aanu istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaalida la wada socoto 3 oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo sheer la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rable. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyay madaxweyne Saciid Dani iyo madaxweyne Axmed Madobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go'aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka si isgeyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo waqtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta doorashooyinka danaynaysa halkan kala wadaago in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay intii karaankeeda sidii dalkan loogu gaarsiin lahaa hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay si hore loogu soo wado dowlad dhisidda
dimuqraadiyiinta dalka Soomaaliya aan lagana dhumin waqti dambe oo dheeraad ah waddanka si doorashada ay ugu dhacdo waqtigeedii dadkuna aysan u soo gelin bannaanaan ama gaab u soo gelin.